waxaan saakay aan safar u nahay deegaanka Hurshe halkaas oo ay ka dhacayso siyaaratu Sheekeen waxaan idin soo gudbin doonaa warbixino aad u qurux badan nala socdo iqtada fi ahlillah فحكى المسك الشذي صار شمس دين الله safarka wuxuu qaadan doonaa muddo saacado ah halka aan ku wajahanahay waxay noo jirtaa qiyaastii 80 kiiloomitir فزمان له حضر عند درس masaafadan 7 kiiloomitir oo aan ku soconay wadada laamiga ee dhanka Cadaado kaga baxda magaalada waxaanu ku leexanay wada jidcada ah oo tagta degmada Hurshe في أرض الله وأملاه المصطفى في علوم فقه الله تلاميذه تكاد كعاد ترب الله فعشاعوا علمه في أقدار أرض الله inta aan soconay waxaynu ku arkaynay wadada dhinaceeda xoolo dhaqato halkaas ku ilaashanayay xoolahooda oo isugu jiray geel iyo ari فأضاءت المسائل مثل صبح الله wali waxaan ku guda jirnaa safarkeena oo saakay ka soo bilowday magaalada Dhuusmareeb waxaynu soo gaarnay sidaad u jeedaan deegaanka Bangeelle oo qiyaastii 65 kiiloomitir u jira Dhuusmareeb شيخه فسماه صوف الله كان ماوى للعلوم من أنواع علم الله رب اغفر وارحمه واعف عنه بعفو الله رب اغفر وارحمه واعف عنه بعفو الله safar dheer oo aynu ka soo bilownay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug waxaynu soo gaarnay barnaamijka safarkeena sida u jeedaan halkan waa deegaanka Hurshe ee gobolka Galgaduud oo ay ka dhacayso siyaaratu Sheekeen oo kala ah Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo ku magac dheer Sheekh Yuusuf Daraad iyo tilmiidkiisa Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe Saadaam Cabdulle Siyaad shabakatul mutaxaabuuna fillaah degmada Hurshe waqooyiga gobolka Galgaduud بجوار المصطفى مع رؤيات وجه الله